wasaaradda horumarinta maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa heshiis la saxeexatay shirkadda horumarinta ganacsiga ee Shuraako. Shirkaddani ayaa waxay wakiil ka tahay mashruuca lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar. Mashruucani maalgashineed ayaa waxa uu ku kacaya 80 bilyan, kaasi oo la amaahinayo deymo ganacsatada yaryar si ay u horumariyaan ganacsigooda. Goobtani ay heshiiska ku kala saxeexanayeen wasaaradda maalgashiga iyo shirkadda Shuraako ayaa waxa uu goorayn ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga, waxaana warbaahinta uga waramay heshiiskan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa The Nordic Horn of Africa Opportunity Fund, runtii waa maalgashiyaal wadamada Nordicka iska kaashaday oo Somaliland maalgashi ku sameynaya. Runtii dhammaan waxaa lagu bashaareynayaa bulshada reer Somaliland in runtii xukuumaddu ay doonayso inay ka mira dhaliso ballanqaadyadii ay samaysay runtii 50 sano soo socota, iyo fishinkiina 2030-gaba, iyo muxuu ahaa National Development Fundkiiba aan doonaynaa annagoo qaybteeda xagga maalgashiga ka qaadanaynaa. Ka wasaarad ahaan dadaal baanu muujinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa, waananu fududaynaynaa wax allaali wixii ku xidhan inay hirgalaan mashaariicda iyo borojekyada aynu maalgelin doonaan qoladaa la yidhaahdo The Nordic Horn of Africa Opportunity Fund. Sidoo kale waxaa goobtani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo gudoomiyaha shirkadda Shuraako, waxayna ka hadleen heshiiskan iyo waxyaabaha lagaga faa'iideysan doono, iyagoo sheegay in qof kasta oo ganacsada ah lacag la maahin doono si markaasi kor loogu qaado ganacsiga Somaliland. Insha Allah sanadkan soo socda miisaaniyadda waxaan ku dari doonaa deyn lagu bilaabo markaa welibana aad loo fududeeyey shuruudaheeda oo dowladdu bixin doonto markii horeysay, oo ganacsatada dhalinyarada iyo haweenka u badan ee fikradaha hal abuurka la yimaada markaa deyn la siin doono. Marka taa kolay Shuraako iyo ciddii hore wadeen oo sii wadaysa, dowladduna sanadka dambe ma qorsheen ugu jirtaa qorshaha qaranka ee 5 sanaha qayb ka tahay. Gabagabada ayaa heshiiskani waxaa si wada jir u saxeexay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawid iyo gudoomiye ku xigeenka shirkadda Shuraako Cabdi Kariin Goole. Nashaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.